xogta hadalka xiisaha murtida xididka suubaanta nacwahaan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye xogta hadalka xiisaha murtida xididka suubaanta nacwahaan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye waana gaari xiilkeedinaan kugu xariiraay xilkasnimo allah ku dhashiyo garasha xeel dheere sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisaay xilkasnimo allah ku dhashiyo garasha xeel dheere sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisaay kabtan aan xajiiniyo laahayn weedh ku xaganaysaa oo rul xalaalaysay baad ku xaragootaay qalbi xaadhan baa leedihiyo laab xaruuriyahe nageen yaalay allageenyaa u gugay naftaad xiise gelisaay kabtan aan xajiiniyo laahayn weedh ku xaganaysaa oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay qalbi xaadhan baa leedihiyo laab xaruuriyahe amnageen yaalayey allageenyaa u gugay naftaad xiise gelisaay geenyaalayey allageenyaa u gugay
سجلساي كفتن أن حجيني ولا حين ويركو حق نيسا قروني حالا ليسي بادكو حرقو تاي قلبي حالا بالذي ولا بحروري نجي يا لي هلقي يا أبوي نفتر حيس جلسا وحن توصلوا أركين أنا قم أتي بحية وحسيت رابيا توس ما دريك أنكم إنه تعرف ذكري عروس كتاب بقلي لو كلا قترمي فرحنا لو قترن سادي تقنا دا لو كيير اللو إلهو كيير وحان توصلو أركين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته مضى شوي سلام انتهي مر لباد سلامة إسلام كينو كسلامينا وحنوفر إن حفلة مهركة عميق ليلدة قريقة عصب ولكن حسين حامد وياسين يا ولاشين هنا مهدي أحمد المادام إنه نهاي أمد إسلامة بغل كبا بغل وحين كفرنا إن آيات من ذكر الرحمن وحين آخر دورة شيخ حسين فليتفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم صدق الله العظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين أدي أدوم هاتسي شخصين مرلبات وسلامتهين لبدين طرفا ما دام يهوشو تاي هول رغن وحين كوري تشندون لنا عاس إيا أضيادا إما كوحان ميكروفون كوري تشندون سرير رغن ياسين محمد آدن هكو سعودوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وان سلام يا دمان حفلة دم بلارن انت كسو غيب كشي لبدا درف با حفلة دنو حفلة دها او خير بدن حقا دقن كي حقا دين تا اسلام كوا او غالسا حفلة لقا غيب كلو هدان انت هكسو قدبو وحن قد قلي دونا hawshi meesha aynu nimi oo ah guri cusub oo islaama inaynu yagleelo safka iyaga ka soo jeeda qaybta galbeedka waxaan weydiisanaynaa qaybtiina ka soo jeeda xagga bari hana mahdi axmed oo aanu doonayno xuseen xamud oo yaasiin inaan siisan عاقل عمر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تعالى الله أقبل تنتنا الله ونأتي طبعاً كنا عاف مال مركا دعنك الله إلى هذا يا أبلا لك يا دوني أما عيد أشان أنا قابا أبين أنا أقول لك وقت جيد مكان صحيح هوري إنا نتيبه أبين كفكرة وحيري إنا باكول راتي مونا كولاش أروتي أيا سوغو الكاس هاغم وأنا أعطيك الفكرة يا أيا نيو دويم وكول حلو عرم ها كولاشي إنا بوري ما سينا نماها إنا نماها بكولي لا كنكون عتيبي
maanta laga guursado ayaa ama inaan noqon ama inaan hadday nin wanaagsan kuu keento inaan bay noqon haddii kala noqon mayso. waa kaftamayna allahuma salli calaa maxamed. waxaan tahay raaca ku raagi maayo hadalka inansii waxaan siinaya aftigeed oo maxamed ha bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. dhammaan marti sharafta labada dhinac ee ka soo qayb gashay xafladan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kolley waa madal dhaqan, madasha dhaqankana hadalka laga badiyo ujeedadunbaa laga raacaa. inanta hana mahdi axmed qudh iyo qabiilba waanu idinku siinaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa guddoomanay halkaasi waxa weeyaan waa gebigii, halkaasi waa gebigii, waa 10 million. halkanina waxa weeyaan intii boyska, iyadana waa $1,000 siday ahaan jirtay. markay wax naga tagaan ama xafladan oo kale ay wax la dhiibo, waxa la dambaysan jiray oo haddana la raacin jiray hanaloo meheriyo. taana waa idinka fadhinaa inantiina siise, laakiin waxbaan loo laabnaaye hanaloo meheriyaanu leen hanaloo raaciyo. taana waa idinka gudoonay, aad buu mahadsantiin. waa la idinka inantaada ku weydiisay 17 awow buu ku ammaanaday. horta waa ammaanantii waa marka hore, waayo inanta yad iyo talo maxay noqonaan leenaan la weydiisatiin. waa ku mahadsantiin. intaa waxaa ii raaca badin maayo, waa idiin meherinaynaa, laakiin nooma idaan sheegin meherkii. waa inuu inanku sheegaa. hawshii baa inoo socota. way mahadsan yihiin odayadu say isku weydiisteen. iminka waxaynu hadalkaba siinaa waa sheekh Saciid iyo siduu inoogu dhaco meherku. sheekh Saciid. soo imaad wakaalan inaan guuriyo Xuseen Xaamud oo Yaasiin, aan u guuriyo Hani Hana Axmed Hana Mahdi. waan ku wakaashay dheh. waan aqbalayana. meherkii haddaba hadday joogtaa, maxaa ay idiin soo sheegeen Xaamido? sidaan soo war ma qabtaan? shan kun. alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina man yahdi illahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil fala haadiya lah wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وحن اوغوريي هاني مهدي احمد حسين حامد او ياسين. وحن اوغوريي حسين حامد او ياسين هاني مهدي احمد او غور كده او وكاشي ابيد مهدي احمد او ولي كده. وحن اوغوريي مهر قدر كسي هي $500 دمدي سو مركي كدونتا وسيي. بارك الله لكم اللهم بارك عليهم وجمع جمعا مغفورا واجعل تفرقنا من بعد تفرقا مباركا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا محبتك فيه ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا. خذ من عادانا ولا تسأل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. بارك الله اللهم بارك عليهما وجمع بينهما في خير
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. الفاتحة. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في الخير. الشيخ مهدسي هاي مهركي وينور دعي كل سناجينا والله كاني إن قصينا مدلو الضاهين إن تعالى عنا إن شاء الله تعالى لبك المدود أي نسين دون الله وضع الدرف إمك كلمة كوبادو حنكوري تشين دون إن شاء الله تعالى حلبان ديك فليتفضل حلبان وحنو لسلي وحنو لسلي غير السلامة oo qoysaskii islaamka ay hore u jiray ku soo biiray aan allah isu barakeeyo waxa ugu qaala labadooduba dibadda ku maqan yiin dadka gudaha jooga waxan kula talin jiray wararkaas oo kale marka la idin ka duceeyo hudheelada iyo isruuxa ka daaya dambe ee geynaysan halkan oo kale duca ka dhacda waa duca naxariis leh hudheeladana cadhe ilaahay baa ka dhacda hadday inaga maqan yihiinna kuwanay daawan doonaa loogu geyn doonaa aanu kula talinaynaa qoys waliba sida uu ku asaasmaabo ku dambeeya waxaanu labada caruur oo kula talinaynaa inay noqdaan qoys ehludiina oo haddii baydmaya iska ilaaliya wixii u keenaya cadhada ilaahay oo aanay hudheelo rag iyo dumarku isdhex yaacayaan tegin ee ayar gurigooda ku ducaystaan inagana waxay nala gudboon inaynu ugu ducayno kuwii dalka iyo dadkuba waaya allah ka yeelo kuwii wad khayr qaba allah ilaahay siiya allah ka yeelo kuwii adee bayd maayo arsaaq wanaagsan oo xalaal adduunka ilaahay ku siiya allah ka yeelo waxaanu ugu ducaynaynaa kuwii bashbashiya barwaaqo kale kuma guurkooda inay noqdaan labada reerna isjeclaysiiyeen isdhacsiinin saasaa kusoo qadiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuxildhibaanku kolley labada darafasaanu qorsheynay waa laba oday iminka waxaan hadalka hore siinayaa hadalka labaad sorey axmed cabdi oday axmed cabdi waxaan raacinayaa maanta de madaxtooyadii baa ka guursatay ila sacad museen badan buu qatanaay waa mahadsan tihiin intaasina intaa weeye waxaan ku darayaa annaguna inanta intaasaan nagu sheegaynaa inaan la isruuxyo hudheelo la isbarbaryaacayo meel la isqaawiyeyo inaanay inan tugtegin oo dabada ay noo dhasho inaan madaxu intaa leegiyo wax garada oo duca ku dhashay annaguna inanta intaasaa lagu sheegi haddee alla yidhaah waana mahadsan tihiin boqolkiiba boqol beesha aanu ka guursanay iyo taayada soo jeeda intuba way mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh saan horu sheegay laba qof oo qulaata inoo kala haray oo labada darafa kadib xafladdu way noo xidhmaysaa iminka kelmaddan waxaan siinayaa yaasiin culimmadii way joogtaa iyo waxgaradkii kaleba nin waloo hadlayna waa u duceeyey aniguna waan usii ducaynayaa ilaahay ha barakeeyaan leeyahay inanka iyo inanta ubad khayr qaban allaha kala siiyo gurigoodana guri diineed allaha ka dhigo kolley inanka iyo inanta waxaa dardaaranka lagu horeysiyaa oo la sii siiyaa waxa weeyaan waa inanka inankuina lama fadhiyo hase yeeshee dee waxa u tegayaa warkan aynu duubayno isaga waxaanu leenahay maanta adigaa mas-uula awel xuseeno quraad ahayd imika reer xuseen baa tahay aabo quraad lahayd laba aabbaad yeelatay hooyo quraad lahayd laba hooyaad yeelatay walaalayow quraad lahayd walaalayowl badan baad yeelatay laba tolbaad lahayd laba tolbaad yeelatay sidaad iskugu xidhi lahayd reerka ayaa lagaa rabaa midna waan raacinayaayoo reer labadiina reere wada fadhiyaa imanka ma xusuusni laba qoys ahaan marka loo eego hablo horoyna kala galay de kolle way jiraan laakiin anigu ma xusuusni taasina mahad waxay ku sii tahay labada ninay kala soo kala jeedaan inanka iyo inantu ayaan labadaba aqoon wanaagsan u leeyahay waa laba ehludiin waa laba rijaal waxa weeyaan rag hogaamin kara reeraha iskuna xidhi karaa mahadina dee si wanaagsan baan u garanayaa xaamid aw yaasiinna si wanaagsan baan u garanaya halkaana waxaan leeyahay nasiib wanaag kulankani waxa weeyaan kulan aada u qiimo badan waxaan kaloo raacinayaa saaxiibkeen baa wuxuu igula kaftamay maanta madaxtooyada baa ku jirtaan waa ogol lahay
وانا اذا صرت وينينا دبل سيدي مرة حالها نقول نقولنا وانا اذا وقلها هاكي انت سوكو قويني يا الله بركيو دمان غيره هدن horta marka horeysa waxa weeyaan waa madal qaali ah waa inuu qoysku yeeleeyno af saddex arimood ma leeyno uga baahan yahay marka horeysa inaynu waajibaadkii gudano oo ah sharciga islaamka ah ee meherka ah oo koowa qodobka labaad waxa weeyaan inaynu u duceyno qoyska inuu yeeleeyay waa inuu ugu duceyno khair qodobka saddexaad waxa weeyaan maadaama ay nolosha ku cusub yihiin wixii waaya aragnimo ah ee qaladaadka ay raggii hor ka horay soo galeen si ay uga leexdaan inaan waana siino saddexda qodobba meesha ka muuqda waxayna tahay mid waa inoo dhamaaday oo wuxuu ahaa kii koowaad oo waxa weeye kii sharciga meherkii culimada ay noo dhameysay khayr Allah siiye ducadiina culimada ay noo dhameysay ku xijiyay waxay noo dhiman waxa weeye dardaarankii dardaarankiina arrimihii ugu weynaa ee aan ka hadli lahaa inadoo iga horreeyay oo inanka ku sheegay inuu laba qoys iyo inuu laba waalid yeeshay ayaa dhameeyay iga horboobay laakiin haddaan ka daba tago ana bal dhinac kale aan dakeer eegaya waxa weeyaan waqtigii hore waxa weeyaan dhammaanteen marka maartay waxyaalaha hadee marka qoys la yagleelo qoysku waxyaalo iskaga horiman jiray ama conflict ku samayn jiray wuxuu ahaa in xagga la xijcelada ama xoolaha ama ma garanaysaa hadallada waxaas u ahaa maanta wixii uu isbedelay waa inaan waaqici noqonaa waxa maanta jira inuu ka hadalla maanta waxaa laga yaabaa qoys dhammi inuu ku burburo musalsal baan daawanaya iyo waxaan daawanaya axaadiis baan daawanaya waxyaalaha hadda la ysku qabta waxyaalahaas u badan waxaa la ysku qabtaa waxyaalaha tv-ga guriga yaala waxaa la ysku qabtaa waxyaala yaryar oo hadda soo baxay oo badan marka waxaan waxa weeyaan nimankan hadda yidhaa horaan u marnay waxay hadda eegaan qoyska waxay ka eegaan labada ruux isku dooqma yihiin yacni waxa weeyaan sinimaha ma israacaan oo gacanta intay isqabdaan suuqa ma wada tagaan mise midna sinimahu ka helaa midna wuxuu ka helaa ciyaaraha marka waxyaalaha marka hadda inagu cusubo waxyaalaha noocaas waxaan odhan lahaa inanka markaan la dardaarmo waxa weyaan qoys inan baa dhisa rag baa dhisa waxaan odhan lahaa mar walba waxaad ku dadaashaa inayow inaad guriga adigu gacanta ku hayso inaad ku dadaasho inaanad gabadha ka sugin inay kulad qabayso inuu hortaagnaa baan jeclaan lahaa oon hadda la hadlo aniga qoyskayga wuxuu ku burburay maalin umaan siri ha ku maslaxdo sidii aan ku kala tagay bilxaqiiqa waa arrin dhacday maaha arrin ciyaara maaha marka waxaan ku waaninayaa inaanu marna isku degin gabadhu inay waaniso inaanu marna isku degin in loo soo celiyo inuu isagu ka daba tagu soo ceshado waxa weeyaan waxa la yidhaha ninka raggii maaratay gabadhu waa ka adag tahay warkaasi waa xaqiiqo weeye ninka ragga gabadha wax kale kagama adkeen ninkan kale nacaskiina wuu dilaa kan kalena saas wuu eegaa dabeedna waxa weeyaan hadduu sidaa u eego wuu kaga oohin karaya hadduu sidaa u eegana wuu kaga qoslin karaya ninka raggii waa ka gabadha kaga adag isagoo aan taaban marka waxaan la waraadoon taaban waxa weeyaan haweenku waxa weeyaan wax runtii waxa weeyaan aad bay u qalbi jilicsan yihiin marka in la ilaaliyay u baahan yihiin marka inanka intaasan oran lahaa inantana waxaan oran lahaa samcan wadaaca arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan ninkeeda adeecdo ay maqasho nebi maxamed suu ku wariyay taas ahe inantana intaa unbaan odhan lahaa waxaa kaloo aan ku darsan lahaa halkan laba hadaloo la isweydaarsaday baan labadaba aanfiyaya waxa weeyaan waxaanu nahay qoladii muxuu ahaa dawladdu ka dhalatay iyo qoladii ma garanaysaa iyo qoladii kale muuse arrintaa uu ka jawaabay muuse uu ka jawaabay muuse ballan wuxuu qaaday inuu cadaalad sameeyo ballan wuxuu qaaday cid gaara inaanu ka soconin ballan wuxuu qaaday inuu qoladii markii la tartamay laga badiyey inuu gogosha u dhigo iyaga ku horreeyo wuxuu ballan qaaday inuu iyaga la tashado wuxuu ballan qaaday inuu somaliland simo wuxuu ballan qaaday inaan cidina mareexaan noqon anuu kambeynariski baan ahaa muuse laakiin war baan idiin sheegayaa maalin dhaweed ba waxaanu sareen nin la yidhaha waabeeye waxaan ku yidhi war waabeeyow ninkii muuse ahaa madaxweynihii aanu doorayna xaggiinu soo qabtay baydi soo gaadhay haa buu yidhi waxaan annagana noogu dhan warku waa intaaba aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirku xafladdu waxaynu
كسوعنا وجنتي جنات كذي مرلبات وحن سلام يا لبضة درفة أضياش أردن وحن الله نحن وحن أود عينا وعروس كي عروس صدع الصب حسين حامد وياسين يا هنا مهدي أحمد وحن الله نحن دعاء رسولك صلوات الله السلام عليه بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في الخير آديات بهم هسنتين دماتين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحنتوصلوا أركين أريكم ما تبى حياة وحسيت رابيا توس مدركة أمكم إنه تعرف ذكري عرس كتاب قري لو كلا قطر مي فرحنا لو قطر سادة تجنا دالو كير الله إلهو كير. وحنتوصلوا أركين أريكم ما تبى حياة وحسيت رابيا توس مدركة أمكم إنه تعرف ذكري عرس كتاب قري لو كلا قطر مي فرحنا لو قطر سادة تجنا دالو كير الله إلهو كير.